بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ما هذا من إلهي بأسبناتي إلهي بأنه مهد علينا ربك يحمد الله وكيامي انت كذب ما أنت توابع لنتي لو تسيري أغاسك في قدرك وشيغي هو أي سعوني بياه لقدر ريب قواها قناعسيقة إن شاء الله سيدو وشيغيني كان إلاح علي وحن قدر لنا سبيتالك ما أنت نوحن تشوفنا حير الضيح إلا بريه بري دمنا وحن سمعينا إلا قول الروك بياه لقاسي لمهيو الأمدنا وحن كوعي قلينا بياه إنا وسخ لك إلاليان إي بكتيري دوحر وشويو waxaa dhacay sameeldan oo biyo laga gurayo oo booyadii loo xiray baabuurtii iyo dadkii iyo wixii naxo ku marayaan dadka markaa waxaan rabaa ku wacay galno warbiyahan inta meesha laga gurayo iska daaya baabuurta iyo xoog iyo qaraacda ku maraysaan tii kala baabuurtan ganaax iyo waxa ku waajibay in booliskan ku wareejino oo ganaax lagu xukumo inta kadib waxaan iyagu maadiga celinaa dad ganacsataa dad xiradii xooga oo wacay gelinta shala qaatay oo biyo sida ahaayeen baan ugu nimid iyagoo nadiifkooda baa ugu nimid sidii baan ugu qaaday marka dad kale waxaan rajaynayaa inay saas sii sameeyaan waana la soo gaari doonaa waan la shaqayn doonaa har yahay miyuu shaqaynaa dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay fayadhowrka iyo bilicda magaalada ka shaqeyso inta karaankayaga ah shacabkana waxaa leenahay dadka shaqaalaha ayaan soo dirnay iyo dadka ciidanka iyo nimanka shaqaalaha soo dirayno waana si fiican u shaqeysaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waa maalintii labaad oo aanu jiidayno biyihii magaalada gaalkacyo meelaha babliga ah oo suuqa dhexdiisa iyo waxaan soo dhamaynay biyihii isbitaalka oo ilaa xalay iyo shalay aanu ka shaqaynaynay waxaan ku xijirnay suuqii waxaan ka dhamaynay hadda westgay gidaarkeeda waxaanu galaynaa suuqa weyn oo xeradayah waxaan rajaynaynaa in aanu u dadaalno dadka bulshada oo ku ganacsanahaya magaalada waxaan ilaalinaynaa in uusan istaagin ganacsiga iyo goobaha lagu shaqaysanahayo waxaan codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa biyaha inaan waxba lagu darin dadka ku daraya shaaha shinjiyada xalxalka waxaasoo dhan dhibaatay ku yihiin waxay ku sii madoobaanayaan meesha ay fadhiistaan haddii biyaha lagu isticmaalo in qofku wax walbeeto lagu daro waxaa imaanaya in ay xanuun dhaliyaan laakiin biyuhu marka inta meel fadhiistaan meesha ama laga jiido ama ay meeshaasu luqdo waxba iska bedela ka imaan mayaan xaafaduhu sidoo kaleeto waxa weeyaan biyo badan baa magaalada dhex jiifa xaafaduhu waxay samaynayaan qashinkii bay bannaanka u soo tuurayaan waxay ku dhex tuurayaan afaayaddii iyo qashinkii iyo magaciisigii iyo raashinkii intaba waxay ku dhex tuurayaan biyihii marka waxaasoo dhan waxay keenayaan xanuun waa ilmihii oo gurigii jooga baa wixii dhibtii hortiisa la dhigaya way ku ciyaarayaan caruurtii inay cabbaanna waaba u dhowdahayba waxaan rajaynaynaa qof walbeetaba inuu ka taxadaro inuu ilaaliyo biyaha gurigiisa hortiisa safjiifa si ay u noqoto looga nabadgalo xanuun ay biyahaasu dhaliyaan insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan hawshan ku soo afjarno muddo kooban waana wadaynaa.